maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad ay weheliyaan mas-uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco Salaadiin odayaal iyo waxgarad kala duwan ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay bridge weyn oo ay sheegeen in loo dhisayo isku xirka xaafadaha Balaasa iyo October oo uu kala qeybiyey togo dheer ee dhexmara magaalada Burco Maayir Maxamed Muraad oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay bridgekan ugu talagaleen inay ka soo qayb qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliland iyo dadweynaha danaynaya horumarka Burco iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka Burco waxay iyaguna baaq dheer ka diray sidii uu hirgeli lahaa bridgekaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Salaadiinta odayaasha iyo waxgaradka reer Burco oo halkaasi ku sugnaa waa bridgekii lixaad ee ay Burco yeelato lixda bridge hal bridge baa dowladdii Chinese ay dhistay shanta kaleba reer Burco ayuun baa dhistay kanna maanta reer Burco aan u dhagax dhigaynaa annagu hormuud baanu ka nahay dowlad hoose ahaan qaybta ugu weynna waxaa ka qaadan doona biidin ilaahi madaxweynaha qaranka dowladda hoose iyo communitygayga iyo shicibka yaga iyo dadweynaha reer Burco oo kuwa nala socda ee saaka halkan nala dhagax dhigi doona waxaan dheernahay gobollada kale odayaal iyo cuqaal iyo Salaadiin iyo haween iskaa wax u qabsashada tog dheer dantooda ka horreysiyay waxaanu dheernahay injineer Faarax Xuseen oo waxyaabaha loo qabanayo maarta iskaa wax u qabso aan macaashba ka doonin maaha mar walba anagu waxaanu hayno wax ku samayno ma laakiin dadka waa inuu hoggaamina dhinaca horumarka jidka eel gooni dhagax dhigayna waxaan lahayn kan maahe qaarkana waa la samayn doona maantana waxaan leeyahay kan maahe qaarkana waa lagu dari doona odhan karo hadduu samaysmo waxa baahida looga bixi karaa xaafad ballaaran oo xaggaana October cirifka u xigta xaggaana Balaasa u xigta oo markii hore soo wareegi jirtay 10 kilometer oo wareega oo 2 saacadood oo wareega soconaysaba maanta haddii uu arrinkaasi suurtoobo ilaahay idinkii ayaa 5 minute isugu gudbi kara October iyo Balaasa labadaa wado inta u dhaxaysa ayuu bridgekan isku xidhayaa waana bridge baahi weyn loo qabay waxaan leenahay madaxweyne wixii lacag badan baa ururtay imika lacag badanna waad haysa qolada bariguna saa subay galbeed soo eegaysa waxa uu horeeye ee khasnada u furta han noqoto bridgekan Burco marka Burco way ku xusuusanaysa waxa qofku qaata ee laga reebaano waxa ma taraan waxa wax tara waxa raadka reeba ee danta guuda danta guud Burco waxay kugu xusuusan doonta ama ku celi haddaa doonaysa lagugu celi karaya bridgekan haddii waxaad ka qabato taas uma inoo dhaxay rajaynaynaa cid kasta oo runtii hawshan ogeyd cid kasta oo maqasha inay nagala qayb galaan hadday yihiin qurbajooga gobolka Togdheer iyo hadday yihiin reer Soomaaliland waxaa runtii aan halkan baaq uga soo jeedaynaa oan rajaynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi inuu qaybta ugu weyn isagu ka qaato runtii maadaama baahi weyn loo qabo oo inta badan xaafadahan uu kala xidho togu in mashruuca nagala qayb galo iyo October u dhaxeeye bridgeka waxtarkiisa iyo manaaficiisa Burco ma kala lahe waa mid wuxbid waliba ay u baahan tahay oo ay maxay tahay ay u ahayso Burco waa taasoo waa mid waxayna ku hore martay waa iskaa wax u qabso iyo midnimo tii baynu maantana halkan kaga baaqaynaa u mahadcelina haddaannay odayaashii gobolka iyo waxgabarkii gobolka in golaha deegaanka ee maanta in halkan maanta dhagax dhigaya ka qaato dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa ee shacabka reer Soomaaliland dibadda iyo guud sida odayaashu sheegeen inay horumarka wadooyinka caafimaadka waxbarashooyin waxyaabaha wax weeye daruuriga ah inay sadaqadooda fahmaan waxaan idinka codsanayaa walaalayaal awalba sadaqad jajaariya waynu qaba jirnay waynu heelanayn maantana waxaan idinka codsanaynaa insha allah bismillaahi kariin inaad tan nagala qayb qaadataan tii dahab haysa tii xoolo haysa tii aadh haysa tii lacag haysa insha allah bismillaahi kariin Burco waxay caan ku tahay oo ay ku caan baxday oo gobolada kale kaga horreysay iskaa wuxuu qabsada ayay caan ku tahay waxay qabsatay jaamacaddii bridgekii weynaa ee Burco ee labaad waxay kaloo qabatay cusbitaalka Maandhaye waxay qabatay wadooyin kanna waa bridgekii lixaad Maxamed Matan Gabalax Aerial TV Burco